xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay aqoon isweydaarsi ku saabsan doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan horumarinta biyaha Soomaaliya. Khubarada ka qayb gashay aqoon isweydaarsiga ayaa sheegay in tirada dadka magaalada Muqdisho ay sii kordhayso, sidaas darteedna loo baahan yahay in la helo biyo ku filan oo nadiif ah. Faahfaahinta warka waxaa inoo haya wariyahayaga Cali Cabdiraxmaan. Aqoon-isweydaarsigan ayaa waxa uu ku saabsan yahay doorka dhalinyarada ay ku yeelan karaan horumarinta biyaha, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen ururada Somali Country Water Partnership iyo Somali Center for Water and Environment, waxaana lagu casumay dhalinyaro iyo khubaro ku xeldheer cilmiga deegaanka iyo biyaha. Dr. Cabdullaahi Sheekh Xasan oo ah aqoonyahan bartay cilmiga biyaha iyo deegaanka islamarkaana ka mid ahaa qabanqaabiyeyaasha kulankan ayaa sheegay in tirada dadka ku nool magaalada Muqdisho ay sii kordhayso, sidaa awgeedna loo baahan yahay in laga fakaro sidii biyo nadiif ah oo ku filan loo heli lahaa. Macnaha sideen biyo nadiif ah oo raqiisa aan ku heli karnaa? Mas-uuliyaddaasi dad baa leh, laakiin qofkii u marayo mas-uuliyaddaasi inuu leeyahay madaxweynaha, inuu leeyahay prime ministerka, golaha wasiirada, inuu leeyahay golaha shacabka, inuu leeyahay gobolka Banaadir, waa qaldan tahay. Waayo mas-uuliyaddaasi adiga laftaada u baahan biyaha ayay u saaran tahay. Haddaad adiga u istaagaynin wixii adiga aad xuquuq u lahayd oo aad qof kale ka sugeysa xuquuqdaada, waa xuquuqdaadi aad kabtay. Xildhibaan Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan iyo xildhibaan Maryan Cabdi Geedi oo labadaba ka tirsan golaha shacabka ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta kulankaasi ka hadashay. Maadaama ceebasha yar yihiin, biyihii dadaan xataa dadka aan tubada haysanin, lacagta ay bixiyaan biyaha dadka tubada haysto shan goob bay ka badan tahay, sababtoo ah waa la soo qaadayaa, waa la soo maaragta dhaaminayaa, waa loo keenayaa. Dadkii marka tabarta yaraa, biyihii qaaliyay bay kusii noqonayaan. Dhalinyaradu ay yihiin inta mujtamaca ugu badan, waxay xaq u leeyihiin ama xaq loogu leeyahay inay ra'yigooda ka dhiibtaan horumarinta dalkooda iyo qorsheynta iyo jaangoynta barnaamijyada horumarinta qayb kasta oo ay tahayba. Sidaa awgeed, waxaa waajib ku ah inay door muhiim ah ka ciyaaraan tallaabo kasta oo noloshooda, jiritaankooda iyo ta dalkoodaba ay kaga wajahaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha mudane Cabdiwaaxid Axmed Ibraahim oo aqoon isweydaarsigan fure ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed u sheegay inay mas-uuliyaddooda qaataan. Marka maadaama biyaha asal ay u yihiin ee annaguna aanu haysano human resource, marka bini'aadan tayadiisi oo ah dhalinyaro markaanu haysano, war maxaa dadka waayeelka ah loo riixa? Maxaa dhalinyarada yacnii loo sara qaadaa? Micnaha ku jira waxa weeyaan, maaha discrimination maaha, laakiin micnaha ku jira waxay tahay ninka dhalinyarada ah appetite buu ka leeyahay ninka qofka weynka. Waa iska fahantaano, qofka hadduu gaaro 56 hadduu gaaro beeshan buu noqdaa soo maa shaqaduu ka fariistaa. Aqoon isweydaarsigan oo socon doona muddo 3 cisho ayaa waxa ah ay qabanqaabiyaashu sheegeen in laga soo saari doono qodobo wax ku ool ah oo ku aadan horumarinta biyaha dalka iyo falgalka dhalinyarada ay arrintaasi ku leeyihiin. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.